calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid kusoo dhawaada warka habeenimo ee calansida media waa habeenimo jimca soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Beledweyne faahfaahino khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo sheegaya dagaalkii halkaasi ka dhacay inta la xaqiijiyay ilaa 2 qof ayaa ku dhintay tiro ka badan 3 qof way ku dhaawacmeen dagaal caawa ka socday xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne oo u dhaxeeya ciidamo uu hogaaminayo Nuur Dheere iyo ciidamo daabacsan gudoomiyaha gobolka Hiiraan dadka dhintay iyo kuwa dhaawac ah ayaa la geeyay qaar kamid ah isbitaalada magaalada Beledweyne qaar ayaa ahaa dad shacab ah waxaana sidoo kale jiro warar sheegaya in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay jawiga magaalada oo ah mid colaadeed waxa dhammaan haawanaya wadooyinka iyo goobaha ganacsi ee ku dhow aaga uu ka socday dagaalka waxaana la soo warinaya in labada dhinac ay helayaan gurmad kala duwan sargaalka Nuur Dheere ayaa horay ugu mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii la magac baxay badbaada Hiiraan oo magaalada Beledweyne ka hor istaagay safar xilligaasi la qorsheynayay in magaalada uu ku yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe oo uu madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo xoog ku saaray madaxtinimada Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee dagaalka ayaa aad u xoogganaa waxaana la sheegayaa ciidamada Hirshabeelle ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daabacsan Nuur Dheere oo ah ciidamadii badbaada Hiiraan ayaa laga yaabaa in ay mar kale ku dagaalamaan gudaha magaalada Beledweyne. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله تليحيجينك كواد عيدنك بوليسك صوماليات تليها هجانك تببرده تليها هجانك عشورها تليها هجانك CID تليها هجانك ترافيكو تليها هجانك diinta iyo arrimaha akhlaaqda taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada taliyaha hoggaanka isgaarsiinta iyo dhammaan inta kale aan halkan ku koobi karin oo tirada badan iyo taliyaha qaybta guud taliyayaasha afarta qaybood ee Muqdisho dhammaan taliyayaasha saldhigyada daraawiishta برمتك وعندكم سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترى السراكيشة بوليسك هجامسة ضلك آيات كوبنتين قار كان مقعد الشيء أنت كلام الشيء إنه وأنت هلك فرديده وكلام عير هدان إسراه هو الشيء وقت بدأنا قالوا معي waxaa saaka isugu kinyeeray ka sokow arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yiraahdo daily routine oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda oo ah ka warqabka amniga guud ee dalka waxaan gaar ahaan idin isugu kinyeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ay idinku aad hogaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiif ah ay nadiif ka noqdaan siyaasadda ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayan ah oo la yaqaano taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Janaal Bariis sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya mas'uuliyadeena koowaad waxa weeye inaanu ilaalino amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed waxa mas'uuliyadeena kamid ah inaanu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno waxa mas'uuliyadeena kamid ah inaanu fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin waxa mas'uuliyadeena kamid ah inaanu dhowrno oo aanu u gargaarno odayga iyo wiilka yare wadada maraya iyo wiilka bajaajleed ee mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalka nabad ku noolaadaan nabadna ay ku maraan mas'uuliyadeena koowaad weey marka dalku marxaladan oo kale maraayo waxaan rabaa inaan
idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. taasi waa amniga guud ee nala ka rabo awalna aan u taagnayn haddana aan idin xasuusinayo. waxaa intaa ii dheer waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan muqdisho ilaa 11 iyo 12 haddama xusuusta midkood weeye oo location mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. waxaannu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaannu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaannu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan, waxaannu mas-uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. mas-uuliyaddaas oo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar. waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadijinteeda annaku waa amni. waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas-uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu aha magaalada caasimadda ah ee muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelsha lagu hayo isagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka kaliya. aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin. inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen maalin subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. waa ogtihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo booliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qorraxdu ka soo baxdo booliis baa shaqeeya. waa ogtihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aannu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah hoggaankaannu u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. ciidanka booliisku waa gaamure 78 sanuu jiraa. ma aha ciidan hadeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyey la soo tijaabiyey haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay ciidan og weeye. waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha hoggaamisa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaada ee taliska guud ee ciidanka booliiska ka timaada waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan saldhigyada qaybaha qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga igu dhoweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye. iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hoosaysa. far keliya foor ma dhaqdo, taliya waxaa iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahad celiyo
feestadeennii dhoweyd sidaanu u abaabulay sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen sida ummadda soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska waxa keliya oo ii dhiman aan rabaa inaan idinku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya ee bajaajyada wata ee baabuurta wata ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro waxaa dad badan baa idin arkaysaan ummad badan baa meeshaa idinku dhaafaysa noocyo kala duwan weeye caqli kala duwan bay wataan shacabka soomaaliyeed wax kasta oo aad adiga ishaada qabato adaa booliisu ah adaa samirka lagaa rabaa adaa dulqaadka lagaa rabaa hadday ciidankaad xukunto tahay iyo hadday shacabkaba tahay shacabka wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqayno dareenkiisuu naga mudan yahay marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu focuskeenna saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahayd wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu